دمركي مدحونها قرن كصومالي لان موسى بيحي عبدو وسكو بدلي صدق لو تم قابيس يكسم اي برسا بدك لدونا قبل هذا الصومالي لان غار كمدا اي دينها كل دونا كنا المقال هذا براي حرون تقبل كتب لرو تلفيشن كيستار وحكو هديي سيدا وار كان مقابيس تبرسا بداسي اي واحي كيب حيان ركتي كل دونا وحانا دينها كل دونا كنا القبل كان تقبل راي سيقارة وسود ويين برسا بكو عصوبة قبل كتب لرحمسة محمد عبدو مقابي مدحونها صومالي لان geesta kale xubna kamid ah dhalinyarada gobolka Tugdheer oo la hadlay television kaysta waxay barasaabka cusub ee gobolka Tugdheer ay ugu baaqeen in wax ka qabto baahiyaadka kala duwan ee qabto dhalinyaradu horta magacaabista cusub ee uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in barasaabada gobolada waa waajib dastuuri ah uu leeyahay waan soo dhaweynayna gaar ahaan waxaan aad u soo dhaweynayna gudoomiyaha cusub ee gobolka Tugdheer loo magacaabay Xamse Maxamed Cabdi Xamse Maxamed Cabdi waa nin reer Tugdheer ah waa nin reer Burca waxaanu ka filanaynaa wax badan gobolka Burco inuu aad isugu soo jiido waa nin dhalinyarada reer Burco iyo odayaasha wax garadka dhamaan gobolku ay aad soo dhaweynayaan horena waa la soo tijaabiyo de gobolka Gabeelweyne uu barasaab ka soo ahaa Xamse Cabdi Maxamed waa nin reer Burca waa barasaab ka Burco loo soo bedelay markii Gabeelweyne barasaab ka ahaa waan runtii garanayaa aqoon badan aanu soo leelahay Xamse aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan ku soo dhaweynaynaa gobolkaagi waa gobolkaad u dhalatay kaad ka soo shaqeynaysana goboladaadu ma ka mid ah gobol Soomaaliland ka mid ah waa tanna waa bakay aad u dhalatay aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa runtii wax qabadka aad ka qabatay gabadhana waa noo muuqanay waa arkaynay kana hadii aad timaado insha Allah taala wixii kuu soo roobi kara Ilaahay kula qabta awoodda dawladdana aan baad ka qaban doontaa reportkaasi waa muhiim oo waxyaabaha ugu fiican ko saarto ugu horeeyay wax qabadkaaga iyo garoonka kulan dhalinyarada sports ee meedana lagu tukado idaaba lagu tukado de runtii ciyaarta dhalinyarada oo de kubada ku ciyaaraan oo garoon weyn oo alabsi oo garoon badan jiray waxa aan soo dhaweynayna si buuxda u soo dhaweynayna barasaabada ee gobolada la kala geeyay ee la kala wada bedelay waxaan gaar ahaan u soo dhaweynaya barasaabka gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi toos baan u soo dhaweynaynaa si fiican baan u soo dhaweynaynaa waxaa intaa raaca kursi wal oo qurux badanba uu u baahan yahay cadaalad haddii cadaalad aanu samaynin kursi qurux badan la heli maayo barasaabka cusub waxa weeye madaxweynaha gobolka Tugdheer madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka cadaalad baa laga doonayaa iyo dadku inuu isu dheeli tiraado shaqaalaha isu dheeli tiraado aqoonyaha ku isu dheeli tiraado haddii aan taa la helin cadaalad la helin kursi qurux badan la heli maayo magacaabista wallahi waa soo dhaweynaynaa cusub hooyo qofkii cusub iyo inta si waxaan u qabtaa maay kala soocmaysa sidoo kale Xamse Maxamed Cabdina waa soo dhaweynaynaa isagoo u dhashay gobolka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wax qabad fiican loo kala jeerin haddii ilaahay ka dhigo insha Allah oo gobolka qabto reer Burco si gaar ah waxa jira baahiya fara badan oo arrimaha bulshada waqti xaadirkan gobolkan Tugdheer oo dayacan maxaad ku boorinaysaa maxaad talahaanaad u jeedinaysaa wallaahi waa jirta arrimo badan qaxootiga baa sii daran magaalada koonaheeda jooga aan cid soo agmarin marka waxaan ka rajaynayaa hawlqabad badan oo wanaagsan ma ka rajaynayaa haddaan raygayga ka dhiibto arrintan isbeddelkan maxay ahayd madaxda Burco qaarna la bedelay qaar la keenayo kuwii horena way mahadsanayeen waa la soo shaqeynay kuwan dambena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaan si fiican u soo dhaweyno oo la shaqeyno madaxdu markay gobolka ku cusub tahayna in maxay ahayd talooyin iyo wixii dadku shacabka ay ka war hayaan ee dhibaato wax looga sii yara dareensiiyo waa lagama maarmaan marka waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid si fiican u shaqeeya baahiyaha gobolka ka jira ee aanu aad iyo aad u tabanaynaa doonayna inuu ka hawlgalo markuu sidaa u bilaabo shaqada insha Allah uu ka hawlgalo aanu ku caawin doonana waxa ka mid ah maxay ahayd airportkii magaalada Burco oo aad iyo aad dhibaato noogu haya xidhnaantiisa maxay ahayd taasi gobolka Burco waxay ku noqotay nuqsaan weyn waan u baahanahay sanadkan gudihiisa inoo laga hawlgalo airportka sidii loo furi lahaa insha Allah waxa ka mid ah maxay ahayd kubadii cagta dhalinyarada ku madadaalinayeen kubada ku ciyaarayeen oo iyadiina maxay ahayd aan maxay ahayd dayactir lahayn tigreetari madaxweynaha qaranku barasaabada cusub ku soo saaray kobur ahaan oo soo dhaweynayna waxa waliba aad iyo soo dhaweynayna barasaabka cusub oo Xamse oo markii horena magaalada Burco
نن آد لغو چعليها او غن عصالها مركي دبانا قبيلي برساب لوغا ديگاي كدان يرهان آد يا آد باون حمسو سو دوينينا وانن قوبالك تقدر كشاقايسان ماي و اشاقاينيا انتو قبيلي وچوغينا وكو امانا وحقبت في عن ايو قارسيي آد يا آد باون ولا شاقاينينا ننبر عهور مركيدا كشاقايا يو اسكحور كيدا حمسو اقالما ان قوبالك تقدر اي بالاران oo madaxweynaha Togdheer uu noqdo oo ka shaqeeyo waxaan ka faa'iideystay halkan fariin aan uga diraya een dhalinyarada Soomaaliland shaqalaan baahsan ayaa haysa waxaan doonayaa in shaqaalaha si cadaalad ah wixii shaqeeyay soo baxo looga eego oo marka shaqo ay soo baxdo waxaan u sheegay shirmaan ka galay hay'adda shaqaaluhu in cadaalad uu sameeyo marka shaqo ay soo baxdo gobolada shaqada laga galo ee hargeysa qaliya aan shaqada wax weeye aan loogu haadirin laakiin lixda gobolba imtixaan lagu galo waxaalid bakayle fogaanada ka xorta Star TV buro